السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإذن سلامي فاملي أن فرندس سلام كذب حالة وادك دك ماشي أنا وحالة صودوني alaabta inta yar ee ugu muhiimsan looguna horbaahan yahay baby-yada guriga ku soo kordhooso haduu Ilaahay raali ka noqdo marka maxaa waa marka waxaas aan u baahanahay marka ugu horeeyo oo baby-ga Ilaahay sama ku kala keenay adduunka waxaas hadda loo soo bingareenoyaa marka waa isla soconeynaa waxaan noqdaan dawaakaas isha aan isku hayna hadda kadib gabdhaha hooyanimada hadda ku cusub kuwa aan ku cusbaan ayaga way yaqaanaan laakiin gabdho badan abayaal waxay dhahaan muno nala soo wadaag bal barihan waa naga seexatay marka hadda insha Allah hooyooyinka cusub waxaa rajayn doonaa in ay iga faa'iidi doonaan hadduu Ilaahay raali ka noqdo alaabaha ugu muhiimsan marka ugu horeyso loo baahan yahay bacdan oo kale waxa waaye caanaha marka listid ayaad ilmaha ugu baby-yada ugu safe gareynaysaa dheedka iyo saacada iyo waxaas ku qoray filinjeerka qaybta hoose ee barafka ayaad kuridaysaa kadib hadhooti marka u baahatid inaad siisid aad saacad ka hor oo kala banaanka soo dhigaysaa kadib barafka markuu ka dhamaado oo ka dhalaalo aad qandacisid waxa ugu riday masaasada ugu shubaysaa baby-ga waa markay hooyada maqanta oo kaleeto ayuu si aada u anfacaya kana waxa waaye kan caanaha lagu liso asagoo waxa waaye koronto kan waa kaas waxa ku sii jiro sidoo kale laba bacaydan oo ku sii fadhiisatid waa kaas ku kooban yahay عندما هذا الاستعمال ملي استعمالكي لما قارن مرة أنا سير الفرن كان مصوري كان معكي بابوكا استمتع بالتعبير اللي بقصد هذا الدول كانوا وسووا عندنا القبر حقا نشوف هاي ساوي على كل حال هنا برتوى سيد الوصو بحالينا كان حاولي هي أصلا حفايدة لغريدة علي وحاولي مكا أورسو مش حفايد إيه وحسمي جرتو أصلا إنا حرحرة وأباهين هاي هدو الله إدمو alaabti intaan waaye inta ugu horeysa ee timid maxaa ku jiro marka bahashan aniga la'aanteed qofba dooquu leeyahay aniga bahashan la'aanteed guriga markuu ilmo ku soo kordho macquul ma aha bahashan waxa waa bahasha xafaayadaha lagu rido waaye dadka qaar isku mid ma ahan dad badan waxa arkaa qashinka caadiga mushqusha yaalo iskaga rido dad waxa arkaysaa qashinka jikada yaalo ku rido laakiin aniga kamuna macaan ahaan no way ilmahayga horeetana intii taqaanay bahashana isticmaali jiray haddana bahashana ugu talagalay mushqusha dhiganaysaa hadhooti bahashana dhamaanayso bahasha markay dhamaato gooniya u soo gadanaysaa xafaayada intay rabto ay mushqusha oonaysaa mana ureyso daaweyn leedahay sababtoo waxa waaye guriga nadaafada waxa waaye iimaanka ka mid tahay xafaayadaha kale waa aragtay meelaha markii la dhigo isla markii in la qaado waa laakiin tan xitaa uma baahanayso isla markii in la qaadin meela socotiin gabdhaha Yurub ku cusub gabdhaha hooyanimada ku cusub la socda bahashan saas waaye marka kana
asagana waa wada taqaaniin muhiim ma ahan inaan furo waxaa waaye bahalka baabuurka lagu fadhiisiyo waaye cunuga qasab waaye marka isbitaalka laga soo baxaayo iyo mar walba oo baabuur la isticmaalayo kii lagu ridaayo waaye hay bacdan maxaa waaye bacdan afani furaya واو واكنا باش عانها lagu liso waaye baasha caanaha lagu liso waxa waa qaybo badan ee kala leedahay mid gacanta aad ku bambeynaysid iyo mid electronic tan waxa waaye waa tii electronic-da waaye mid xaqiin asxaabe waa kaas kana waa baca waaye bacahan caanaha naaska markay ka bataan oo kale waa ku shubee waxa ku qorane deedaad ku qore waxa la gashanaysaa filinjeerka qaybta barafka maalintaas oo kale daa dib inaad ka maqnaatid ilmaha oo kale inta u sii listid waxa sameynay abacahan ku shubtid filinjeerka qaybta hoose هاكا filinjeerka qaybta hoose ku seef gareynaysiin halkaas waxa ku qoraysaa date-ka ku qoraysaa date-ki iyo saacada iyo waxa dhan ku qoray jad filinjeerka qaybta hoose ee barafka ayaa ku riday hadhooti beebiyada markii maaragtay loo soo u baahata caanahana waxa waaye waa la soo saaraya waa loo qandicinaya barafka laga ridaya bacahana saas waaye iyagana halkaas kurjad waaye ka dhamaataba waxa waaye ii sheeg soo gada waaye hadii ilaahay raali ka noqdo marka qaybta ugu horeysay alaabihii intaan waaye insha Allah qaybta kale alaabta kale ee muhiimka aan u arkana part 2 ayaa ka soo sameynaya hadii ilaahay raali ka noqdo waa walaashiina macaane oo idin leh meel walba dunida daafaheeda aad kaga sugan tihiin waa idin salaamay subscribe ka share like comment intaba ha iga hilmaamina hadii ilaahay raali ka noqdo anigana videoyada aan u arko ama aad iga soo codsatiin waa idin soo gelin doona hadii ilaahay raali ka noqdo